waxaan halkan ku soo dhaweyneynaa xildhibaanada qaranka, kuwa heer shabeelle, dhakhaatiirta caafimaadka, ururka hooyooyinka, soo qaybgalayaasha, soo dhawaada, waad ku soo dhawaada gurigiinni, kusoo dhawaada dadkeenni, kusoo dhawaada magaalada beled weyn idankoo mahadsan. Waxaan idinku hambalyeyneynaa sida aad noogu timideen, aad nu soo booqateen, dhibka iyo dhibaatada aad noola qaybsanaysiin waqtigan kulul, waad ku mahadsan tihiin. Kusoo dhawaada gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaadaan leh. Waxaan soo marnay marxalad aad u daran, waxaan soo marnay baahi loo dhintay inaan kor istaagno meedkii la bixinayo, waxaan soo marnay caruur naafo ah, dad idala oo meel ay ku saxaroodaan xataala. Waxaan aragnay dhibaatooyin badan markii aan darasnay magaalada gudaheeda dhan. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Waxaan sameynay sida guddoomiyaha uu warka idin kugu dhigay, fijinno aan dadka aan ku rabnay inaan kusoo nafcelinno. Waa ilaahay waa nala garab qabtay. Maalintii kijinkaas aan bilaabaynay $100 meel kuma ogeyn, iyaba tuugsi aan bilaabnay. Ilaahay islama goobta aan fadhinay waxaan ku sameynay inaan yaboohno qorihii wax lagu karin lahaa, biyihii aan ku siin lahayn, cuntadii bariiskii aan dabka ku shubin lahayn. Saacad gudaheedana ilaahay wuxuu noo keenay wax aan dabka ku shuban karno. Ilaa maanta la taagan yahayna waa muddo 20 casha umalaynayaaye dadkii waa nool yihiin oo aad ay u qurux badanyihiin. Wax walba kormeer aan ugu tagnaa sidii aan maalintii ku aragnay iyo maanta labo u dhexaysa waana soo arki doontiin. Waxaa jirtay in aan maalin ilmo aan habar lahayn oo oday lahayn oo 7 jir u weyn yahay guddoomiyaha. Waa maalintuu ooyey nin ooynaya maalinta arka waana 7 jir u weyn, waxaa jiraan u yar, hooyada iyo aabihii waa israaceen. Maalin duraad waxaan sameynay qeyraalaha siiyo wiil hay-adaha nin habajaay madax ka ah, waxaa u geynay raashin cadadiisa aad u badan yahay, caanihii lagu nafaqayn lahaa, ilmihii aad aan usoo dardaaranay. Waxaa jirta gabar 25 sano jirto in dhalaan ku dhalatay oo 7 caruur agoon u weyn oo dadkii barakaca ka yimid meelahan ah, dirin ay ku seexdaa xataa aana wadanin. Waxaan sameynay gabadh indhaha la igi waxaan aragnaa iyadoo looga qaadayo saxarada ceeb oo musqul loo qodo aan lahayn. Qayr allaha siiyo guddoomiyaha intaas kusoo celinay annagiina guddiga abaarahaan nahay, maadaama gaho guddiga in ururka haweenkana aan hooyo u ahay. Aad bay ii dambaysa aniga ii taabatay habeen walba guddoomiyaasha, iyo waxaan ku canaantaa in haweenkii caruurta adag loogu qabto. Salaan kadib waxaan idin leenahay waqtiga noo yimid uu soo dhawaada. Nin baa waxaa la yidhi anigu xoolaalay baan ahaa jiray berigii hore, nin baa walisaqa tumay baa la bixiyaarka leeha walishaqo. Marka wuxuu yidhi baa la yidhi in dambaan jirjuubnaa uun jinni xarigga ugu jiray ee balaan caawa jimicsado. In dambaan lahayd waryaha muslima, waryaha halkan ka warqaba oo meeshaan wax yaalayaa og war loo kaalaya. Waxaan leenahay saaka haddii federaal iyo stateba laga socdo waxay ila tahay saaka waxaan weyne dib u arki mayno. Yaa saaka wixii aan weyno waxaad alla jira maahe wax binaadan hayo aan sugaynaa ma jirto. waxaan idin leenahay waqtiga noo yimid uu soo dhawaada. waxa aan ku sugannahay saaka inaan si dhow u cabirsaan aan idinka codsanayno. waxaa magaalada beledweyne ka furan 12 kitchen oo dadka lagu quudiyo. sababta aan u yeelana waxay tahay lacagtu markay jeeb ku jirto waa loo xilanayaa, raashinku markuu daraa yahay waa loo xilanayaa, laakiin markuu karsan yahay qofkii baahan baa cunaya, qof kale ma waxbaro fidlagama raadi karo. arrimaha markaan aragnay magaalada beledweyne inta annagu aan ognahay waxaa ku dhimata 4 qof. waxaa u dambeeyey qof dad dhinta, macnaha inta 4 qof nin la yidhaahdo reer beledweyne qofku uu garanayo, kolay wasiirku waa garanaya, aan umalaynaya aanood gabanay inaad garanayso waa umalaynaya. waa dadkii hore reer beledweyne calugkiisa ayaa ku dhintay magaalada ugu dambeeya. waxaa ka soo qaaday markii hore meeshuu yiibay oo isbitaalka inuu keenay isku dayay ninka la yidhaahdo Aadan Shire ee mas-uulka ka ah hoteelka Daarasalaam. arrintaa markaan aragnay maamulka shir degdeg ahaan galnay, waxaan go'aansanay inaan 24 saac annagu aynaan wax badan. guriga hadda aan ku suganahay 4 saac raashin lagama tago. maalin inaan u qadno horta 1 dadkaas tabaaleysa
arintii ilaahay waa nagu guuleeyey dad badan oo soomaali ah ayaan u bandhignay waa shirinay hay-adaha dadka u shaqeeya ka mid ahaa ganacsatada ka mid ahayd gabadha dhulka hooyooyinka la yiraa farcaan xitaa fardalka daadi xadneed waa siibtay inay yacni u gargaarto ilaahay baa gargaar leh dadka masaakiinta alxamdulilah arintaas waa lagu soo mooyey marka hore waxaan ku bilownay afar kitin haddana waa ku darnay haddana waa ku darnay haddana waa ku darnay koob iyo toban kitchin ayaa magaalada beledweyne ka furan oo cunto lagu karinay hay-ad hadda si toosa uga qayb qaadato wax nagu siisa oo dadkan nagala wareegtay ama naga caawisa weyna ma garanayo dad hay-ada u shaqeeya wax bixiya waa jiraan si calaa qof jeebaga waxu bixiya waxaa kaloo jira magaalada beledweyne lix biloodna abaara looga qaxaa saddexda ku xigtana biyo baxaa looga qaxaa waa arrin cajiibkeeda leh markuu roobdaana biyobaxa laga baqanayo marka kalena waa abaar sagaashan iyo labadii degmeed dowladdii dhexe soomaaliya ka tagtay halka degmee aan biyo macaan laga cabin waa beledweyne xataa bolobarda biyo macaanaa laga cabaa arrimahaas waxay ku dhaceen anugu ma garanayo adoo lix bilood ee jooga cafiis lixdaa bilood maalinba waxbaanu la kartabanaynay maalintii buu heshiisiinaa ku jirnay maalin waxaan dhisanaynay meelaha noogu muhiimsan oo sida xabsiyadoo kale maalin waxaan dhisaynay waddooyinka magaalada isku xira oo sida waddada buundaweyn iyo aargada beledweyne isku xirta oo isteeshin ka soo horjeeda lixdaa bilood maalinna baagamudamaanaano waxay nagu soo kululaatay labadii bilood ugu dambeysay oo xagga abaaraha ay aad noogu soo kululaatay runtii kamaanaan gaarin inaan isku dayno inaan wax horumar ama developmentii ka shaqayno fursaddu noo masaamixi mayn waxaan la kartabanaynay abaarahaas aan uga hortegi lahayn ama khasaaraha aan u yarayn lahayn ma aha inaan magaalada baahideedii ku filnaano magaalada baahideedii kumaynaan filnaano laakiin marka la sameeyayo qorshaha waxaa la sameeyaa marna waxaa laga hortagaa khasaarahooda marna waxaa la isku dayaa khasaaraha in la yareeyo annagu waxaan isku daynay khasaaraha inaan yareyno maaha magaalada baahideedii maynaan daboolin waa arki doontaan kuwa aan hadda raashin ku karino mahe kuwa ama lamid ama ka sii liid oo gacanteenu gaadayn inaad soo aragtaan baan rajeynaya maanta haddaad naga ogolaataan waxaan rabnaa inaan magaalada afarteeda daafood idin kusoo wareejino idin tusno waxa dhabta oo ka jira magaalada markaasna waxaan ilaahay ka rajaynayaa adinkuna inaad fadhiga ka kici doontaan waxaan isleeyahay waftii dowlad goboleedka waa inoo yimi hadda koo laakiin wafdi federaalka ka socda weli nooma imaan ya waa ku faraxsanahay in maanta madaxweynaha federaalka nala doonto aad aan ugu faraxsanahay ay taabtaan waxa aan ku suganahay oo dhaba waxaa la maseeyey gobollada fogfog dadka oo madaxda ka ah waxaa la yidhahdaa berigoon waxaa la dhihi jiray war hebel naga daa waa saajidtuu la joogay ya gobollada maaragtay aan dhaqaalahood isbixi karin iyo maaragtay xoogaa dumadegmayaasha jooga furmaha jooga iyo waxaa la yidhi naga daa hebel waa saajidtuu la joogay anigu anagu saajidtuu la joogaanahay ya adinkaas dowladdii dhexe iyo soomaaliya iyo caasimadii ka yimid haddaad gudda abaara leedihiin iyo haddaad madax federaala leedihiin iyo haddaad mid isteed leedihiinba saajidtuu la joogaanahay soo dhowaada waxaan rabnaa oo inaad si dhaba u cabirtaan nala daristaan waxa meeshaan ka jira waa qaylinay waa qaylinay malaha qayladeennu waxaan u malaynayaa ma gaarto muqdisho way ka sokaysaan umalaynaya maalinna maanaan aamusan waxaan leedahay hadalkaga inaan ku bilin si gaargaara iyo si guudba u sheekaysan doonaa waxaa jiro documentina waa idii dhigi doonaa haddii aan laydi ali salaam runtii maanta mataqaanaa aad baan u faraxsanahay laba nooc ku faraxsanahay in magaaladii aan kasoo jeeday aan wax ku bartay dugsi hoose dhexe mataqaanaa wax ku bartay inaan ku faraxsanahay waxaan kaloo ku faraxsannahay inaan waxyaabaha jira idinla wadaagno sida magaaladu tahay xaaladeeda iyo dhammaan mataqaanaa waxyaabaha ka jira sida abaaraha horumar la-aanta waxyaabaha jiro dhan inaan mataqaanaa isla ogaano idala aragnaana waan kugu nimid runtii wafdiga yimidii wuxuu leeyahay heer federaal iyo heer steed iyo mataqaanaa guddiga abaaraha intaba insha allah waxaan isleenahay maanta wixii cadada ka jira inaad tustaan oo mataqaanaa ay aad meelo badan marisaan oo aada xogta dhabta ah aada tustaan waa lamahuraan sida goortooruhu sheegayba
ومتقن وادين ما دعيلنا سيدا سودويته يوناك يحيوان كم وضع كنتي هذا الكفوسي دارنا إن شاء الله وحنير كين نقول يا برواق وحكي استوى يمدن وحي مد بين هذا وقاعد هرمت قارا وذجر في إسقاط إن قام بين هذا الجواب درجوا لكن ذاتك هذا إسحل غارا أيوه هرمت كذا كشر جيا إسقاط دوب نادان حن ملاين إن واحد بدل أقسم كرمت كا وإسلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وزارة عافمك دكتور كبرات غير شبهنا مركي لما عابي إلى هذا كمل كيلو وجهنا سيدنا روح مرن لها هذيك عافمك غير شبهنا وتحان لبضة قبل غير شبهنا قبل كشبهنا ولا حي قبل كيران ودريمي كسانو بفت كاري جيس كسو قاتي جو هاري نص سو كاري كاري كيران بسو كيف كانوا عم يترك بجتريو وطريو أجري مركا مركي لنا لداري إلى هذا فتن يوسف عارف شو هيك سو بريه بس ما عارفسي إلى هذا إن قسم حين كذا مفهوم شو يديه أبقى نكسر قال له هني أبقى كويل إن بدهم حالة سو إيري كريد سكدوها عفمر كطلب جيران شل أحمد يعني وقت كسر قتي يباهيد عفمر أكيد بقول كجيران له هل قصة يعني كلا سو هي على هكذا دوان لكن القبض قبل كجيران له إيري في على يلا له هن سعد كان هذا سؤالنا هو وين معركة الدراسة طبعا قصة منه واحدة في جرت الجيران أنت أتيك كنا أنت أنا أتيك كنا وحنو بعنا هاي ضد كنا سعود على تفاهمات كي يوم رضا حوين كي دنيا رضا إن واحد أكل كصور وينه هاد بق هذا إذا إحنا حطوا بتأكيد شو طلب صار أنا كتأكد إن هاد هو كل وقت هاي أنت أمني وكجرو دوميها قبحة دوميها دكمة ديو مامو كي مامو كرات جيراني نقصين كرات ما عارنو يصير وكلا ترينين وصو كلا جوبينو إن أنا وقت طبعا طبعا آه هذا سنتالا لي سيدي لي وحيلو كا تا هذا دور سنتالا حجرو بيشان دي جوده هذا عن حركة جنفنا دولا هرادو إن الله كل مدة هي معركة باهلة هيسي أما هير إن هيرشا بيرلا ودلا فدي السنة وشيء أقوم مهم سنة إن وحالة يري معركة وحما أختارها أنت جينا طف ورب الله يمكن تسوى العين لا حالة ومتر عبال يسال مدري ولا تسال طبيبا مركا إن أنا لفا دي السنة وهير إيران ما مكودة يو معركة وغير جيتو دي يو ودي دقا ميتو دي إن وردو دي كالدوان وشدو دي إن أنا لقو لنا وباهيدو دا كتانا وحا عن حيل كان مطارلي هادنا انتا سوحا كسي وين وحال كان سوغن بيت إن داوين يو معركة راشين عن غير إيران وغير كالا جالي إن أنا بدو دوين هادا كانو مالح كالانا معركة ولقين دونايو ودي طرانا جلو بحي سارم استيد وبانا كوليا هاي ممبرس وكوليا استيد في إرشا بيلانا ممبرس وحكمينو ودين كل دار العفمات كاين منا ومادا مقودين في عفمية داوين كيبا عفمات كوسي مالا ومهم إن أفضي على هم مركا مرة بعد يمسل حاجة وحان وباحنا إن لقرب استايبو دولات كيرشا بيلا وحا خلقا قلني ميت ماتا النغوة قبليه ama xil ibaanadii laga soo doortay state-kan markii la soo doortay kadib waxaan u nimid inaan markii hore idin soo salaano inaan idin aragno inaan idin la sheekaysano dhibaatada iyo waxa jira inaan ogaano Soomaalida waxay dhahdaa qof haduu maqnaado muxuu ku maqan yahay lama dhahay muxuu keenaa la dhahaa maanta waa idin nimid xil ibaanadii ugu horeeyay mid noqonayno baarlamaankii fasaxii koowaad haduu galay 4 bilood uu shaqeynayay libaanadii ugu horeeyay nasiibka u yeeshaan noqonay inaan state koodi ama gobol koodi ama meeshii ay ka yimaadeen imaada way naga dambeeyaan xil libaanada way idii imaan doonaan ayagoo isla socdo ayagoo kali ah dhibaatadiina iyo waxa aad qabtaan aad la wadaagi doontaan annagana maanta waxaan u nimid oo ugu soo hormarnay waxa islaayay waan ka xogaa ragga way kaga jilicsan yihiin bulshada marka la dhigo intii aan imaanshahan ku mashquulsanayn waxay ka badneyd 20 maalmood in ka badan bil way ku dhaweyd oo aan guddiga ka daba wareegayno aan dhahayna dadkeena yaa u maqan tolkeena yaa u maqan dhibaatadii iyo deegaanadii aan ka nimid haddii Soomaaliya ay la wadaagaane yaa ka warqaba taasaa keentay horta guddiga naftirkooda in bal la dhaho bal gabdhihii hala raaco oo hala soo arko waxaan ay sheegayaan
وصح دباتو ويجرتا صومالي ودان اي نسامي سي رير هيران كليا قوني وما اها رير هير شبين الكليا قوني وما اها ومصيبة الهي وقرق وكاكيني وحا اغب بحي كرنانا وحي تايون انان الله بارينا كانو ايا سيدان هذا اسو ساعدني ما انت وحا نوشيك تايماما بطولة وحا لوضو وداو وحا لوضو تلقالي وحي اهي وددد emergency in dadkii dhibaateysan qofkii shubmaaya qofkii fuuqcelin u baahan in lagu la dadaalo wax weyn ma aha baahidiina oo mid dhameystiraysa ma aha ma la dhameystiri karo baahida aan qabno ilaahay noo dhameystiri karo waxaan maanta la keenay waxaan aad ugu faraxsanahay adigana idii ogeysiinaya maamul batuulana ay sheegtay in ay tahay wixii gabdhihii iyo wiilashii Soomaaliyeed ee jeebabkooda ka soo bixiyeen aysan noo keenin hay'ado aysan noo keenin dad meel kale ka yimid taas marka waxay ku tusaysaa inaan iskaalmaynayno isasaacidayno keenna dhibaataysan keenna kale uu kaalmaynayo wax keliya naga qaldan oo aad u yar oo siyaasad ee waxaasna way hagaagi doonaan hadduu ilaahay yiraahdo waxaa idin leeyahay marka waxa aan maanta aan u soo baxnay oo ugu muhiimsan waxay ahayd dhibaatada inaan idin la qaybsano waayo adinkaa wax idinku nahay haddaad dhibantiin waa idinla dhibannahay haddaad faraxsantiin waa idinla faraxsannahay adinkoo dhibaataysan annaga farxadna kuma noolaan karno wanaagna kuma noolaan karno waayo adinkaa idin ka mid nahay waxaan aad ugu faraxsanahay wasiirkeena dhalinyarada ah oo caafimaadka horumarka iyo caafimaadka sida loo horumarsiin lahaa inuu hadda brief naga siiyey aadayna muhiim u tahay bulshada haddaysan caafimaadna haysanin biyo nadiifna haysanin cuntana haysanin nolol ma jirto nolol ma imaan karto haddaanan caafimaad iyo cunto la helaynin marka cuntada iyo caafimaadka in lagu dadaalo waa waxaan hadda u soconno oo heer gobol heer state heer qaran aan iskula soconno waxay ku tusaysaa imaashaha maanta aan imaanay inaan dadkeenna aan u nugulnahay inaan dadkeenna baahidooda raadinayna in aan dadkeenna waxa ay rabaan aan u taagannahay qarankaas oo aan wakiilka ogannahay waxaan u mahadcelinayaa si gaar ah prime ministerka oo nagala shaqeeyey arrintan haddaan xil dhibaano nahay codsigeenna iyo waxa aan tabanaynana guddiga in uu nagala shaqeeyo si ilaa iyo meeshaan aan ku soo gaarno sidoo kale waxaa mahad gaara iska leh hay-adihii ayagana naga caawiyey in ay intana keenaan fasilitiga diyaaradda nagu bixiyaan waayo daawadii gacmana laguma soo qaadi karo baabuurkuma imaan karno inaan inta imaano iyada naftirkeeda macno weynay samaynaysaa oo nala keeno si fududna aan ku imaano laba saacadood gudahood ama hal saacadood gudahood inaan meeshaan ku imaano waxaan kaloo u mahadcelinaynaa gabdhihii iyo wiilashii Soomaaliyeed ee u soo gurmaday dadkooda ama dibad ha joogaan ama dal ha joogaan waxayna tuseen waxa ay noo qabaan oo ah jacaylkooda waxa ayna tuseen in ay dadkoodii iyo waayeelkooda iyo canugooda dhibaataysan aysan nabaddaas iyo waxaas ay joogaan aysan ku iloobin runtii see u sheegtay xildhibaan aamino waa idinka soo daahnay waxaana ku soo daahnay daruufay jir duruufahaas oo ka mid ah waxaan waqtigaana keenay ee tahay annaga waxaan u imaanay inaan idala qaybsanno dhibaatada gobolka ka jira degmada buuro barta gudoomiyaheeda isla hadalnay gudoomiyaha gobolka isla hadalnay guddiga abaaraha isla hadalnay macnaha waxaa arkaysaa baaxadda iyo dhibaatada ay la eg tahay oo soo gaaray statekan aan ka tirsannahay haddaa fiirsid labadan gobol waa labada gobol ugu qanisan dalkeenna haddana waa labada gobol ugu nasiibka daran runtii dhibaatada ka dhacday hadaaya ee sheegaysay maan farxaan eeday 7 ilmood oo hooyay aabbalahayn runtii wayna taabtay wax badanna telefishinka waa ka maqalnay waa soo gurmanay waa idii imaanay waxaan rabnaa xanuunka inaan la qaybsano dadkeena annaka aamina hadaaya u sheegtay waxaa jirta maahmaah u dhahay nasal model jiritaankayga wuxuu ku xiran yahay jiritaankaaga haddaysan reer hiiraan ama state-ka labada gobol aysan jirin annaga jiritaankanaga waxba ka reeso nolosha xamar aan u joognana waxba macno ay samaynaysa ma laha jiritaankeenna wuxuu ku xiran yahay jiritaanka gabadha joogto meesha ugu dambaysta state-ka mataban gadaasheeda ilaa ceel cirfiin dhulkaan leenahay aad u baaxad weyn intaas gabadha joogta dhibkeeda iyo xanuunka haya inaan la dantano inaan maaragtay aan ka hadalno dhibaatada gobolka uu ku jira state uu ku jira inaan ka sheegi karno federaalka xaqa ka maqan inaan u raadi karno u hadli karno see ugu raadi karnaa xaqa naga maqan inaan idii imaano inaan aragno waxa ka jira dhulka inaan dareenno runtii waana maamulka ugu yar
federaalka la qaatay maadaama hadda tamaamu samaysmay aanahay marana markuu samaysmayno uu keenay inuu soo dhiso maartii xildhibaanadii runtii waxa waaye shaqooyin badan oo qabtay shaqadii la rabay ma qabtay abaar hadda timid abaartan timid waa abaar caam oo dalkeenna dhan ay saameysay meel kasta ay joogto haddana alxamdulilah gobolka ugu roonaan ku jirnaa ayaa nala dhahaa iyada laftirkeeda inay ilaahay ku shaqayna waaye sidii loo sheegay hadda waxaan wadnaa in soo qaadnay waa daawo daawadaas hay-ada ajaanibana masiir waa ku celinayna waxaa soo diray dadka soomaaliyeed ha ahaadaana kuwa ku nool waddanka gudihiisa ha ahaadaana kuwa dibadda ku nool waxaa jira gabdho yaryar runtii markaa fiirisayna arkaysa gabdho yaryar 15-20 sano u dhexeeyo qurbaha ku dhashay weligood soomaali arag haddana 5 bir markay iskoolka ka soo baxaan maalintii 3-deed qur-aanka dhigan lahaayeen ama ay ma aragtay shaqo yaray wax ku qabsan qaban lahaayeen intay joojiyeen baabuurtii dhaqaayo jidkii barafka ka xaaqaayo si ay halkaas dowlad loogu soo aruuriyaan lacagtay soo direen 2 milyan ay gaaraysa qiyaas gabartaas aana ku dhalanin soomaaliya iyadoo ameerika joogto iyadoo yurub joogto nala danqatay aragtay dhibaatada aan ku jirno lacagtaas ay soo direen waxaan rabnaa inuu gaaro qofkii loogu talagalay meeshii loogu talagalay meeshii la keeni in la gaarsiiyo maamulka gobolka hiiraan guddiga abaaraha waxaa laga rabaa kistii loo soo dhiibay xisaab xirkeed inay keenaan si xisaabta kale looga daba keeno waa lala xisaabta maayaa maxaa dhaha guddiga federaalka lacagta soo gashaa lala socdaa baarlamaanka la socdo xukuumaddaa la socoto lacag noo lagu soo deeqo gaal la siiyey ma aha lacag noo lagu soo deeqo dowlad islaami ayna siisay ma aha waa lacag ay soo gureen noloshoodana ay ka soo qabteen dadkeenna soomaaliyeed taasoo la rabo meesha ku habbooneed inay gaarto annaka ka xildhibaan ahaan wax ma ka qaban karno laakiin waa la soconnaa waxaan rabnaa inaan ogaano marka degaankii annaga aan ka tirsanayn intii noo soo gaartay ee noola soo qorsheeyey ee aan u yeelanay nasiibka ma heleen dadkii loogu talagalay ma gaareen dadkii loogu talagalay sidii la rabay ma loo qaybiyey hal arrin annaga waa ka baxnay qabiil qabiil waxaan noqonay maamul dhisan oo samaysan maxaa la rabaa in loo ogaado waxaana soo gaartay inkastii yarad xataa la dhahay jifa jifaha loo qaybiyo maya state jiro maamul leh anah gabar iyo wiil oday habar halkaas maamul inay difaacnaan laga rabaa halkaas maamul wixii noo lagu soo siiyeen inaa degaan iyo tuulo ilaa maa meesha ugu horeyso labada carish ka dhisantaha inay gaartaan la rabaa wixii makeena hadal ku sii fogaanayay waxaan rabnaa inaan soo aragno meelihii noola soo sheegay waxaan rabnaa inaan soo aragno isbitaalkii beredweyne waxaan rabnaa inaan aragno maanta iyo berri intaan joogno culimaauddiinka magaalada waxaan rabnaa odayaasha magaalada inaan la kulanno waxaan rabnaa gabdhaha inaan la kulanno gabdho gabdhaha badbaadiyaan dal dal haddou burburo dadka badbaadiya waa gabdho runta markii laga hadlo markee gabaray waxa kaa dhinta waa wiilkaaga waxa kaa dhinta waa ninkaaga waxa kaa dhinta waa walaalka waxaa la rabaa inaa maamulka qabsatiin guddoomiye waxaa kaa codsanaynaa maamulkaaga inuu kusoo jiraan gabdho kula xisaabtamo gabdho ogaado meeshaan waxa ka marayso socodkan maanta aan ku soconno waa socod ka duwan socodyadii lagu imaan jiray waa socod gurmad ah waxaana hogaaminaya xildhibaanada qaranka wax kale uma imaanay maanta waxaan u nimiday dhibaatadan ku dhacday ummadda soomaaliyeed oo saamaysay si guud ahaan u saamaysay inaan ogaano xaaladda hirshabeelle gaar ahaan gobolka hiiraan xaaladda ka jirta waxaana loo soo warramay oo madaxdu noo sheegtay guddoomiyaha ee gobolka iyo guddiga abaaraha xildhibaanada lala soo wadaagay guddiga abaaraha lala soo wadaagay hirshabeelle lala wadaagay in arrin aad u foolxun oo ah abaar ba-an oo baahi laga dhintay iyo dhibaatooyin kale oo la xiriiray dhinaca caafimaadka ay ka jiraan hiiraan ay ka jiraan ummadda soomaaliyeed waxay ku tashatay inay isu gurmato inay maaragtay isku tashato in wixii iyadoo isu qaba karto ay isu qabato idinkuba idinka oo inta aan laydin soo gaarin wixii aad karaankiina aada isku maaragtay isu qaban kartaan waa isu qabateen inkastoo baaxadda iyo culaysku uu aada u fara badan yahay oo qolo maanta caabin kartaa aysan jirin haddana waa dadaalaynaa ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu nala galabgalo waxaa loo baahan yahay abaartan insha allahu tacaala waa ka baxaynaa laakiin culayska ay leedahay
iyo xoolihii baabay iyo dadkii naga baabay intaa daba qabadka u baahan inaan isugu tagno oo dadaalkeenu uu noqdo mid la maaragtay ka jawaabi kara ama la mid ah culayska hadda aan maaragtay dareemayno waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa soo dhaweynta qiimaha badan ee guddoomiyaha gobolka Hiiraan uu noo sameeyey oo annagii oo dhan aan isku bogbogno oo ciidamo salaanta aan ka qaadanay oo runtii farxad iyo yiridiilo nagu kordhiyey waana sida la rabo in wadadka walaalaha ah iyo dowladnimada loo wada shaqeeyo salaaman waayeela ah oo xanuunsan runtii qiyaastii siday ahaayeen 20 sano waxaa meesha keenay taad aan weligood diigaan imaanin weligood afkili soo imaadeen taasoo midadan soo hartay ahuu iyo haweerdaya hadda roobaa da-ayo waxaan ku hoos jirnaa meel dadan laakiin daqiiqadaha ka soo baxaya roobka iyo qiyaas meeshaan soo aragnay shantii xero aan soo aragnay meelihii ku jireen iyo tenda la-aanta ay tahay iyo roobka ku dhacay iyo adoo gaajaysan oo roob kugu sii da-a waxa aad ka qaadi karto runtii hadal lagu soo koobi karo waxaa maanta soo aragnay waxa dhibaataysan waa dadka nagi waxa dhibaataysan waa caruurta nagi waxa dhibaataysan waa ayeeyooyinka nagi oo meesha ku jiraan degaana fofo ka imaadeen kuwaas kuwii banaanka ka yimideen waaye qiyaas kuwa ku dhex jira magaalada dhexdeeda aan ku dhex qarin oo aan ku dhex qaxin ee guryahooda iyagoo baaha ku jira saaka oo qadaayo oona laga waxaynin ayada laftirkeeda inaanan la hilmaamin boqolaal boqolaal oo si sahal joogaan magaalada dhexdeeda guryahooda ku jiraan oo qasan iyaga laftirkooda in la baadi goobo oo la raadiyo kolley degaankan wuxuu u baahan yahay gurmad iyo sidii loogu soo gurman lahaa oo loo qaban lahaa maanta meelihii aan tagnay waa laga wada hadlay muhiimadda qof kastana xanuun gooni ahaayey annagoo isla soconnay hadda qof kasta dareenkiisa dhabta ah uu muujinayay waxa aan u tagnay iyo waxa aan saaka markaan soo baxaynay aan xitaa filaynay wax isku dhow ma aha dadku aad ay u dhibaataysnaayeen u baaba'sanaayeen haddee waa wax naga ohinsiiyey saakay hooyo waayeel ah meesha aan tagayna rag dhan ma joogaan aawa raggii xaggee aadeen hooyadiiyaa joogto ilmihiiyaa joogo ilmaha joogo yacni wixii ay saaka soo dooneen saxanka ay haystaan iyo waxa ay ku qaadanayaan waxaa laga yaabaa inaysan ku filnayn waxaan si gaar ah ugu dirayaa fariin guddiga gurmadka abaaraha qaranka oo imaama batuula nagala joogto waayo soomaali waxay soo dirto iyo wixii meel laga keeno maanta iyagay gacantooda ku soo dhacaan ayagaa ummaddaas wakiil ka ah annaga waxaan u nahay indho maanta waxaan u soo baxnay waxay ahayd waxaan aragno inaan u sheegno allaahuma hal ballaqtu ilaahu marqaati ka ahow waxaan aragnay maanta wax loo dulqaadan kara ma ahayn wax aan filayna ma ahayn wax la sheego waa ka weyntahay maanta waxaan aragnay guddiga abaaraha gurmadka oo guddoomiye uu yahay sheekh nuur baaruud waxaan u sheegaynaa waxa maanta aan soo qaadnay oo ay dawo ay tahay iyo waxa dhibaatada meesha taalla iskuma dhowo waa hoy la-aan waa cunno la-aan waa dawo la-aan hooyooyin waayeelle ah oo maanta iyaga u baahan xilliga iyaga lahayn lahaa inay maanta ilmihii waxay cunaan ay u soo raadiyaan waxa waaye wax aad dhibaato u ah waaye sheekh nuur waxaan ku leeyahay khaasatan maadaama guddiga guddoomiyihiisa aad tahay go-aan degdegaa lagaaga baahan yahay guddiga intiisa kaleetana waxaan ka codsanaynaa dadka sidaan oo kaleeto u dhibaataysan waa dadkay u joogaan meesha waa dadkay u adeegayaan waxaan soo marnay xerooyinkii dadku ay ku jireen kasoo barakacay abaaraha dadkaasoo ka kala yimid gobollo kala badan maadaama bartamaha ay ku taalo beledweyne oo u dhexayso kilinka shanaad ee soomaalidu degtay itoobiya iyo gobollo badan oo dalka ka mid ah waxaa ku soo barakacay dad aan caadi ahayn waxaan la kulannay waayeel iyo caruur iyo haween dad aad iyo aad u tabcaansan oo ilaa maada iska leh dhibaato aan yarayn ay ka muuqato oo nafaqo darro ah inkastoo ay isxil saareen guddiga gurmadka gobolka ee abaaraha iyo maamulka gobolkuba ay xil weyn iska saareen iyo ururada bulshada iyo mas-uuliyiinta oo dhan haddana waxaa ka baaxad weyn baahida taalla dhulkan iyo dadka ku soo barakacay oo aan haysan roobkaas hadda da-aya wax ay ka galaan oo caruurtoodii iyo iyagaba ay bannaanka yaalliin qaarkoodna aan looba heli karin hal waqti in wax la siiyo qaarkoodna halka waqti bariis cad oo aada maaragtay aan maaragtay u dheeli tirnayn lala gaaro kaasoo sida lagu helaba ay maaragtay ay qiyaasan tahay
sidaa daraadeed anigoo ku hadlayay magaca gudiga gurmadka abaaraha qaranka la socday waftigan ballaaran oo xildhibaanadu ay hoggaaminayeen waxaan halkan uga baaqaynaa in dadaal iyo gurmad gaar ah oo degdeg ah loo soo fidiyo dadka ku tabaalaysan iyadoo soomaali oo dhan ay tabaalaysan tahay oo roobka bannaanka loo yaallo oo aan ognahay haddana maadaama aan soo gaarnay meeshan calool xumo iyo tiiraanyo ayaan kala kulannay waxaana maaragtay aada uga qalbi uga jabsannahay imaatinka aan nimid iyo innaga oo aan kaafin karin baahidooda waxaan rajaynaynaa marka in si midnimo ah loogu guntado oo guddiga gurmadka abaaraha qaranka iyo dadka soomaaliyeed cid kasta oo gacan ka geysan kartaa dadkan dhibaatada haysata ay si degdega u soo gaarto dabku uma shidna baahidu aaday u fara badan tahay biyaha da-aya iyo roobabka loo baahnaa oo aan sugayna bannaanka u yaalliin waa howl cusub iyo dhibaato hor leh bismi illahi raxmaan raxiim alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin dhammaan wixii aragteen iyo wixii la sheegayba ugu wada jeedaan muuqaalada iyo t v-da uga wada jeedaan waxaan aniga halkan maaragtay waxaan si gaara ula hadli lahaa hay-adaha ka howlgala gobolka hiiraan gaar ahaan kuwa ku shaqeeya xafiisyada ku yaalla beledweyne waxaan halkan uga dirayaa fariin ah in maaragtay adeegii caafimaad ay la gaaraan qaxootiga inta xero aa tagna ee qaxootiga waa la yaqaanaa waa 11 xero in ay la tagaan daawooyinkoodii iyo maaragtay muxuu ahaa agabkii caafimaadka ay geeyaan si degdegana ku geeyaan sidoo kale fayadhoorka iyo wixii la halmaala ayagana waa loo baahan yahay aadaa loogu baahan yahay sida idin muuqato deegaanada waxa malaha musqulo fiican malaha sidoo kale malaha wax la yidhaahdo qashinka waxii lagu shubayay iyo musqulihii meelaha maaragtay muxuu ahaa ay ku shubi lahaayeen saxaradii iyo biyihii iyo haddana waxaa lagu jiraa xilli roobaad wuu ka sii xumaanaya in xilliga cadceeddii jirta ama xilliga jiilaalka waxaa laga yaabaa cadceeddii in maaragtay wax badan qarisaa laga yaabaa laakiin xilliga xilli roobaadka biyihii qashinkii wasaqdii iyo wixii idil maaragtay muxuu dadka dhex keenayaan oo gurihii ugu gelinayaan sida idin muuqato waxaa soo booqan xereyaal qaxooti oo ay degan yihiin maaragtay muxuu ahaa aqal soomaali ay ka dhisan yihiin iyo buushash iyo ay ka dhisan yihiin iyo guryo aanan maaragtay habooneyn oo wanaagsaneyn biyihii wasaqda ahaa ee roobkii da-ay hore biyihii wasaqda ahaa wuu hor yaallaa ma laha musqulo fiican waxyaalahaasoo idil waxa u baahannahay aadaha ka shaqeeya fayadhoorka maaragtay caalamiga iyo kuwa localkaa intaba inay ka shaqeeyaan maaragtay xerooyinka qaxootiga marka hore kadibna ay magaalada ku xijiyaan inta kale ay gaaraan sidoo kale waxaan halkan uga diraya fariin ogeysiin ah deegaanada aan soo marnay iyo guud ahaan reer Hirshabeelle inay adeegsadaan xilliyadan lagu jiro waxaa badanaya shuban biyoodkii iyo cudurada ka dhasho nadaafad darrada in biyaha ay cabbayaan iska karkariyaan sinsayarigii iyo wixii maaragtay kaneecada iyo ka celin lahaa maaragtay in ayagan ay adeegsadaan oo loo baahan yahay waxaan leeyahay dhul waxaa nimid ka duwan maaragtay muxuu ahaa dhulkii baryahan aan soo booqanayn oo Shabeellada dhexe ay ka jiro abaaro fara badan reer beledweyne waxay aada u soo dhaweeyeen dadkii ka soo barakacay oo abaaraha ay maaragtay muxuu ahaa uga soo carareen deegaanada uu sheegay wasiirka wasiir dowladaha arrimaha gudaha waxaan rabnaa markaa in gurmadka beesha caalamka iyo soomaalida dhexdeeda in maaragtay muxuu ahaa ay la soo gaaraan reer beledweyne maamulka gobolka hiiraan ay la soo gaaraan waxaan leeyahay waa u jeedaan walaalihiin ayaa sidaas u dhibaatoonaayo maanta qofkii hoy fiican heyso ama saddexda waqti wax cunaayo waxaa loo baahan yahay inuu maaragtay soo gaaro go-a soo gaarsiisa wuxuu maaragtay ka qiimo badan yahay qof aanan u baahnayn oo aan milyan lacaga siisay ayuu ka qiimo badan yahay waxaan leeyahay marka qof walbo maaragtay wax dhaamo ha soo gaarsiiyo dadkaas